بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا ونكسن أخيرا تيدا قيمة هي قدرتها من مدن وملك استوعد نقدا ونيسان وكو تي في أيدن كسو سلام يا حرم تدق الكيمة قال ده هرجيسا ما بندق بوقاك تا يا سومان لام بوك فير وحمد الله كو تي في نقول السجن ديتش سوبر سوبر محمد حسن حرسي كسو دو كو تي في هذه آه أضمن الله كوم هذا علي هذا تيم كوردن كاميرا ما نذا شرف بيت هاي نقول كل ما مات way waxad kamid ah haydeen gastiska ama martida lagu soo marti qaaday xarunta dhaqanka Hargeisa ama bandhigga bugaagta balka waran in sanadkan iyo ka soo qayb galka bandhiggan carwada bugaagta hoota sharaf bay sharaf weyn bay tahay inaan maanta de martida laga soo lagu casumay aan kamid nahaano aniga iyo de shirkadeedaba Subeer real estate bandhiggan waa waxaan aad iyo aad aan u taageero oo aan ku hambalyeynayo jaamac iyo teamkiisoo dhan waa fursad aynu Soomaaliland aan ku yibino waa fursad aynu Soomaaliland u soo bandhigno adduunka sanadkan waa Tunisia martino ah qurba joog badan baa jooga ajnabi badan baa jooga marka qasab iyo waajibna way nagu tahay haday muwaadiniin nahay wax kasta oo Soomaaliland adduunka ay ka muuqan karto inaynu garab yihiin hoggaamin way dhici Subeer inta badan waxaad caan ku ahayd bulshada bilkeed ku taqaanay xaqii fakiye inaad sharaabiso muusiga noocyadiisa kala duwan oo dalal badan aad soo martay imikase waxaad mudaynaad xaqii ganacsiga uu badan tahay oo Subeer real estate iyo aad ganacsiga u baydhay waa run maxay dhalinyartu kaga dayan karaan bad isleedayaan dhici Subeer dhalinyaradu hoto waa runta funky suganta de waa waxa dijinimadu waa waxa fursada isiisay in aan ganacsi ku furan karo in aan adduunka ku safri karo in aan dad badan aan la kulmay oo waa waxaan aan dafireen laakiin de noloshu waa inaad meesha shalay taagneedna ka gudbi kartaa su-aashay weydiisay hadda dhalinyaradu maxay kaaga dayan kartaa dee tanaba caddayna inaan 25 sano stageada taagnaa shanta qaaradood ka tumay inaan maanta dhulkii hooyo aan aaminay xaaskayga ay joogto ciyaalkayga ay joogaan in aan maanta aan noqday qof quriyeed iyo shirkad quriyeed isku xiri karta qurba joogti iyo dhulkii hooyo especially dhalinyarada say wallahi aan fursad u helin inay dhulkoodii hooyo yimaadaan maanta aniga markay daawadaan bay oranayaan Subeer buu joogayaa dadana kana waanan ka degnaa Hargeisa inta badan waxaad imika hawsha ugu badan sidan xogaalka u hayaan qabtaa tahay dhismaha guryaha iyo dhinaca ganacsiga waa run Subeer ka soo xadka xidhatay qurbihi iyo imika waxaad u badan tahay qolqolkii tiim qolqol baan waa run Subeer real estate waa saa sheegay shirkadda quriyaha isku xidhatay qurba joogti iyo dhulkii hooyo oo maanta qurba joogtiinan joogta Hargeisa ee fasaxyada u timid guryaha ugu badan ee ka kareystay shirkadeeda weey good dadkii rabay inay investment sameystaan qurba joogti inta badan investment waxay sameysan jirtay Egypt oo Masar oo magaalo loo jiray Hargeisa waxay ku sameystaan Spain bay qaar apartment ka iibsadeen good fursadii aanay shalay haysan inay shirkad waraaqahi u soo saarasa kala wareejinta u saarasa cashuurtii ka bixinaysa sayskii u dhigaysa dhismiin uu sameynaysa marka dhulkiina waan iibinaa guriyihiina waanu kareenaa guriyihiina waanu dhisnaa taasaanu ku soo kordhinay dhulkii hooyo iyo in ay qurba joogti ku soo dhiirigelinato waa Soomaalidu waa taqaanay wax weeyaan oral society war Subeer ka tagay oo ciyaalkiisa ku dhashay Tobor Sweden soo kuwa la deganay private school ay ku jiraan oo marka taasaanu maanta aanu keenay waddankii hooyo wayan maxaad isleedahay wax badan adigoo fariin la wadaagaya inta badan dadkeena qurba jooga aan xogaalka u ahayn dalkii dalku waa nabad dalkii maanta wax quriya oo aan Sweden aan miskareen karo ama aan u xiisi karo ma jirto haddii dhanka cuntada tahay wixii Hargeisan iyo Tuburiyaalay hilib xalaal oo la qalo subaxii ayaan cunnaa xaggaasna hilib xalaal u ahaayo talaagad ku jira week kasama ka soo iibsataa dar week kale guriga ku jiraya haddii taado quraxdan haddii taado dadkaagii qurbaha maanta meel kasto ka qof kasto ka hormaada waa qof cadaana waa qof diin kale haysta dhaqan kale haysta maanta
afarta geese ee Somaliland waa dadkaagi waa dhulkaagi hooyo awoow ka awoow ayaa aniga ku aasan de dalkan waxaan dhaafsan karo ama aan siisan karaana ma jirto marka qurba joogta fariintan sheegay wax weeye oo fariintan u diraya baasaboorradan ajnabiga aynu sidano yaanu been ino sheegin kanayn leenahay kanay awyaasheen ay leeyihiin kanay ciyaalkeen iyo dhalkeen ay leeyihiin marka maanta hadii aanan aniga iyo idinkuba aanay soo noqon yaad ku haleesan de aad iyo aad dheesha Subeer shaqada hore uu aad caan kugu noqday miyuu ka tanaasulay imkoo fanka totally uu joojiyey fanka waa lugtiyad wali kula jirtaa may oo anigu nin qool leh baan ahay haddana hadu fanka wan iska day asxaabtay fanka ku jirtana waxaan leeyahay anigu inima dhaliilayo waa shalay imkoo kula jirnay waa dad nasab kaamila fanaaniintu dad qalbi wanaagsan dad qalbi xaadan dad wax la cun leh marka hayga sugin inaan fanaaniinta dhaliilo